libaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay waxa eedeen ay u jeediyeen dawladda Soomaaliya ay ku eedeen in arintaas ku lug lahayd arintaas sidee kugu muuqataa marka hore maaha markii ugu horeysay xildhibaanada baarlamaanka ama madaxda maamul goboleedyada ama ururada bulshada ay eedeeyaan madaxweyne Farmaajo ama xukuumadda wasaare khayre ama ay eedeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka arrintii dhacday 12kii bishii 7aad maalin jimca ah ee ka dhacday hotel ku yaala magaalada Kismaayo waxay ahayd arrin xasuuqi ahayd Allah u naxariistay intii ku dhimatay Soomaaliyeed intii ku dhaawacday Allah caafiyo waxay ahayd arrin la soo qorsheeyay waxa garan kartaa dadka maalgelinta ka wada Kismaayo waa lagu ataagay siyaasiin baa lagu ataagay caruur baa lagu ataagay dad ay shirar u socdeen baa lagu ataagay marka waxay ahayd arrin la soo qorsheeyay waxaan aaminsanahay anigu shakhsi ahaan labadan xildhibaan ee Xasan Yare iyo xildhibaan Xasan ninkaleeda Maxamed Cali Cumar Caalanuug labada xildhibaan eedooda iyaga yaqaana meesha ay saari doonaan waxa iska cad oo arrin la yaaba ah madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad garan kartaa magaalada Kismaayo waa magaalada saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn marka laga yimaado Muqdisho iyo Hargeysa Kismaayo waa magaalo taariikhi leh waa magaalo mataqaanaa ee dagaalku sokeeyo ku dheeraaday ilaa madaxweynuhu wuxuu u qoray waa inuu khudbad kaga hadlo inuu dadka u tacsiyeeyo sida dadka gaarka ah gabadha Hodan Naaleeyo kale waxay ahayd Allah u naxariistay qof saameyn ku leh inay gurgurto wuxuu ahaa qof saameyn ku leh dadkii meesha ku dhinto dad saameyn ahay marka dadkiina arrimaha Soomaaliya ka falanqooda su-aasha anigoo mataqaan kusii dheeraanayn waxaan isweydiinaynaa damiirka madaxweyne Farmaajo intee buu gaarsiisan yahay inuu dad intaa uu ka aamuso waad garan kartaa madaxda caalamka oo dhani iyadoo dagaal terorista lagu jiro argagax lagu jiro 10 jeer Ingiriiska la weeraray 10 jeer Mareykanka la weeraray 10 jeer Sacuudiga la weeraray Afghanistan la weeraray Kenya la weeraray haddana madaxdu waxay ka siman tahay tacsida istuudiyaha shirka jaraa'id waxay ka siman tahay dadka rayidka ah dadkooda la xasuuqay inay tacsiyeeyaan waxay ka siman ka damiirka madaxweyne Farmaajo intee buu gaarsiisan yahay maan isleen aniga gaar ahaan aniga fikirkan ugu kooban yahay qofkii dhibsanaa isaga ha dhibsado waxaan u arkaa damiir xumo waxaan u arkaa shakhsiyad xumo waxaan u arkaa hoggaamin xumo in madaxweynaha inuu gabadha ka aamuso kale wuxuu kaloo ka aamusay dadkii la gubay buu ka aamusay wuxuu kaloo ka aamusay muxuu ahaa xasuuqii ka dhacay Bariiri wuxuu ka aamusay mataqaanaa qaraxyadii lagu sameeyey muxuu ahaa meesha la yiraahdo galmudug iyo shacabkii Soomaaliyeed ee la xasuuqay marka waxa weeye hoggaanka madaxweyne Farmaajo waa inuu ogaado kursigan shacab baa u dheeriyay waa inuu dhibaatada shacabka ka hadlaa waa inuu amar bixiyaa waa inuu mataqaanaa meeshii booqdaa waa inuu ka hadlaa waa u qildeeg tahay waxa uu madaxweynuhu ka hadlaya arrintan waa arrin uu ku qasban yahay inuu ehelkii dadku ka dhinteen uu tacsiyeeyo inuu saxaafadda ka hadlo haddii kale dhibaato weeye waa tahay marka madaxweynaha iyo dowladdii Soomaaliya sidee looga shaki karaa ama loogu eedeyn karaa qaab ahaan dhinac markii laga fiiriyo in ay ku lug lahaayeen qarax dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed lagu bartilmaameedsaday tacsidu waa xaq weeye tacsidoo kale waa xaq weeye in madaxweynuhu tacsidii uu yiraahdo fariin baan soo diray Twitter-ka la soo dhigo waxa ka qiimo badnayd isagoo cod ku hadla isagoo mataqaana golaha amniga ee shiriya isagoo waxay ahayd gabadha Hodan Naaley u tacsiyeeya isagoo inuu gurgurto u tacsiyeeya isagoo mataqaana xildhibaanadii hore la laayay shacabkii la laayay 39 qof iyo dad ilaa hadda dhaawaca marka waxay ahayd isaga madaxweynaha federaalka uu madaxweynaha qaranka weeye marka fila soo laga soo abaabulay iyo waxaas waa iska siyaasad anagu tignation mani dambaariyal mani ma garan karno waxaan ka anigu waxaan cabiri karaa waxa luqadda finishka aan ku naano dhaqanka ama mataqaana qofka dhaqankiisu waa sidee meel mataqaana hadal u baahan mataqaana oo in la hadlo u baahan bay arrintan ahayd madaxda qaranku inay ka hadleen bay ahayd ra'iisul wasaare inuu ka hadlay ahayd inuu arrinta tilmaamo bikow magaaladii saddexaad wax shirar baa ka socday doorashooyin baa soo dhinac kasta saameyn bay kumaka aamusnaanta ee madaxda federaalku ka aamustay ilaa guddoomiye baarlamaanku waxaad moodaysaa Soomaaliya inaan ehel la isku ahayn marka arrintaas aan tilmaami karnaa wixii qofkii ka dambeeyey waxay u taalaa dadka dembi baaristayaasha ah
arintan al-shabaab baa sheegatay, dhaqankana wuxuu ahaa dhaqan al-shabaab lagu yaqaanay, dadkan dad ka badan ay dileen, shacabkan shacab ka badan ay dileen. Marka wax hadda mataqaanaa aan oran karaa anigu filla Soomaaliya waa wax mataqaanaa aan anigu ugu habboonayn, waxaan oran karaa un madaxda Soomaaliya dhaqanka.